أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين با مانتا وحن ورايسي ليا شي وراشي سافي شيخ عمر عامر وكسوغان دلك إنجريسكا سافي وحن ملايا يوتيوب كي قد وا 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 كعان هرانا وانوغو ورايسي دو شيرنا وان كغا حضلي. هلو هلو انت اينا الاوين فلن سابسكرايب كمبلال كنا تابو أول براعي كومنت لايك and شير. سافي بشي ديسمبر سمت كي لبدو يكون إيو لبعتن كي أيان ورئيس وحبذن قلقليكا قاضي أو أي سافي كوشيك تي لبعتو أي لقلان تي مكي يرايد يادو اللي حي تشري تمتر حي تمتر مكي هيدا عرقي سوماليا تشوك تي ورئيس غاسو كساب سنا كفسي ودريد لو جيستي أو qof kaliya ayaa jiray ka garanaysay dadka nimanka afar nin bay ahaayeen saddex mayba garanaynin mid kaliya ka garanaysay hore u taqaanay ninkaas afar laashan malaha ah afar laashan bay ahaayeen adigu laakiin qof kaliya garanaysay qofkiina waa qof caana oo imkanin caano kanida kusugan oo nin heesa ah een waraysigaasi wax badan buu gilgilay in kana een waraysigaasi wax badan buu gilgilay ee doodo badan buu abuuray dad badan buu iska hor keenay een waxyaabo badan baa la isweydiiyo de xataa la yaab waxa noqotay gabar hadheer majuura oo hooyo ah oo maaragtay caruur maaragtay de caruur haysata inayba wax 30 something years ago soddon sano iyo jirjir ka hor dhacay ila waxa la bartay dumarka Soomaaliyeed jabka iyo masiibo kasta ku dhacda inay qarsadaan oo liqaan oo laga dhigo ceeb ay igu leeyihiin oo igu isu geysteen oo la yiraahdo shiiqare iyo aas marka wax badan buu waraysigaasi gelgelay dad badanna hablo badanna way dhiirigeliyeen inay maaragtay ka hadlaan dhibaatooyinkii loo geystay tuug badan iyo kufsadayaal badanina dhabarkay nabeeno mid walba waxaad moodaa inuu isiri goormaadna dhabarka lagaa taaban doonaa marka ya marka waxa weeye ninba meesha bugta isagay bilbashaa wax badan baa inaga dambeeyey marka waraysigani waa follow up buug bay qortay saafi la yiraahdo uu ku taalo buuggaasi imiku adigu haddeer u soo baxayaa waa dhammays bal wixii inooga dambeeyey waraysigaa kadib ayaynu doonaynaa saafi inay inaga abdayd garayso saafi ay welcome walaashay soo dhawo gacalsi maasha allah tabaarakallah maanta walaashay fakiyo inaan youtube keeda kasoo muuqdo oo aan foomoska ka ahay oo laygu yaqaano oo layga soo raadiyo qofkii raba inuu aniga arko fadciyo qodqodaya youtube marka fadciyo waa ku faraxsanahay ilaahay ajri xasanaata kaasi hawsha haystidna abaayaday oo maanta waxaad tahay la wada jecel yahay oo aniga kaligay xataa aan ku jeclayn jecelkeedu waaba ii gaar laakiin inta ku jeclaa ka badan oo maanta yacni qalbiyadooda aad ku taalid oo runtiina og dhibaatada ay gabar soomaaliyeed qabto qofka keliya geesiga ee meeshaas kusoo fadhiistay ee ka dhiidhiyay inaad tahay waa lagu ogyahay waan ku faragsanahay inaan maanta maalintan kula hadli jirano uun laba sano iyo saddex ku dhawaad ka hor waad ogtahay habeenkii aan sheekaysan culayskii aan la noolay oo ilaahay uu iga dejiyay daraadda marka horta aada uga mahadsan tahay markastaana ismaqalnaa oon kuu mahadceliyaa waa ku faraxsanahay araggaaga waa ii afshir caafimaad reer aan kuu rajaynaa abaayo dhammaantalabaad marka gadaasha waxa waaye adduunyo dhana isla gilgilatay waxaan noqday ayeeyo fadarowday soomaalida agtooda saas le iska dheh ayeeyo ka sheekeynaysa nin iyo naag iskoray kasoo qaadeen oo micno waxba uguma sugna yacni culayskii dhibkii rafaadkii derbiyihii aan jiifanayay dalanbabkii nolosheydii taariikhdeedii oo qaar madoobay oo weliba dadkii falkaas i gaarsiiyana ifka ay joogaan oo aanan cadaalad ilaahayaa laga helaa cadaaladii aanan cadaalad helin macnaha public opinionka fadxiyo horta waxa waaye wixii commenti lagu qoray mise wixii aniga leyla yimid wixii commenti ay ka baxsheen dadkii soomaaliyeed waa waxaan wada ognahay ninkii meesha ka heesi jira weligeed xataa iyadoon la daawan ayaa maaragtay loo commenti gareeyo lagu habaaro la daba kacayo dhiiri inkaar qabow gabadhii adaasaas yeelay
ومدنا كومنتي غودا ويكا قلقشين وحي عانيق إيجاري وحينا دهين ويفعنات إن لغا حبو لكن وحسي قاسة إيغو إماضي أما عانيق سيقاسة إي عاويي أو إدهاي كبدي ماشي تكنتهين عن رادنو هدان أقون دير نهاي إي هدان وحكو كردينينو أن أغتقنو أن وحكو سائرين إدهاي وصوماليات مجر تورد مركا دادكا عالليه رهي وحان كف واحد مدينة فلان يسي ان public opinion كمركا لغرهي بو يدادكو كومنسكو ده ودارو بو powerful ياد كف فلان يسي ان ان اي كوي مادان اما كاسو وردونان مداد باد كف فلان يسي واحان كف فلان يدادكا عقون تله سيدا قبدها اشق human rights كا ذاتك اللوير رضا أشقيه ذاتك اللوير كايقا بق اللي واقبنا اللوير رحب يراداني وحان كسوغايي ذاتك حقوق الإنسان يعني أشقيه إنه معناها يقعاوين كران تيركي عن كهلي لها رجي اللي باتيي أو متكمدنا إهور تابين يعني ساس أيا قلبي كجر قيلين بنا آذنا نحي وأنا أشيغو وحي رونتا أو ربي إلا أوكيا. مركان أرمي يصوبن إيجايو معنا درين كأن درين ما يوان. لكن ويتيران داد كلاسو حاليو كوريستي أو قاركود ماركتي سكاليغاني ناي سريعي عاوما كوفر غرينيان أو ماركتي وحكولا رادينيان داد كاس محان دوغي شيء كرتا محادسة كلابان. مجرتو عانيقا يعني سان قبو een wiilkii gadaasha i wareestay horta ana u yeerto isaga ima soo doonanin fadhiyay wiilkaas intaanan u yeeran xataa wiil kale oo universal ka shaqeeyo oo Cabdixaafid la dhaha ku yeerto waan ka codsaday inuu maaragtay maadaama uu arrimaha bulshada ka shaqeeyo inuu aniga ii yimaado oo wareysiga qaado oo dhibaatadan qabo oo gudbiyo wiilkaas wuxuu igu yiri aniga hal meel warka ma qaado waa ina labada meel soo kala xajiro oo soo ogaado markaas aan kugu soo laabana wiilkaas laba wiig oo balan ii digay waan xasuustaa laba wiig kadib aan kugu soo noqonaa wiilku iguma soo laaban dib dambe iguma soo laaban waxaan wiilkan kalena waatan raadinay runtii xataa aniga hadalka afkayga ka baxa fadhiyo iska daayay waxaan dhibaato u maray sidaan bulshada ugu soo gudbin lahaa macnaha mor oo faahfaahin dhiibi lahaa aan waxaan ka maray hadday noqoto wariyayaasha siiba yacni hadduu qofku yiraaho arrimaha bulshadan ka shaqeeya taha ay taanti hoy taha aada u taybinkaaga u qaylinooya ana inaa hadlaan rabo sorry fadxi ka jar hadhow ha macnaha dadka oo maxay ahayto aad yacni adiga hadda soomaaliyaan nahay fadxiyoy aniga shaqsiyan ahay kama shaqeeyo dowlad uma shaqeeyo hooyo iska single mother ama hooyo maarta guri joogta ama hooyo maarta reerkeedii gurigeedii la joogtaan ilma korisa waxaa la rabaa dadka bulshada u shaqeeya markii qofka walaalka uu wax ka soo raadiyo ama uu wax uga baahdo inay horta u fududeeyaan in micnaha waxaad dareemaysaa dadka xataa markaad aadaysid fadxiyo dantiisu fiirsana waxaa laga yaabaa inuu hadalkaaga qiimeeyo arrinkaad ka rabta markaad u sheegatid wuxuu qiimeynaa youtubekiisa iyo xiriirkiisa iyo lifekiisa dambuu ka fikira yacni ma jiro wax justice la yiraaho ama qof dusha kugu xiranaya oo dhahaya dhibaatada gabadhaan ama walaasheen waa ka gilgilanaa meeshay radoontaha ila gaarto wixay rabto ha igu noqoto ilaahow aan dad ku waayo ilaahow aan maaragta xiriir ku waayo ilaahow aan go'doon u naqdaa walaashen caawinaadeeda naga go'an horta wax ku dhahaya dadka soomaaliyeed kama sugeysa haddaan mid u noqdo wuu ku saxsanaa inankaasi cabdixaafid inuu yidhaahdo labada dhinacba waa wareystaa laakiin labada dhinac dee waa yahay waxaad samaynaysaa dhinacii kalena waad la xidhiidhaysaa waxaad odhanaysaa qofka sidaas iyo sidaasa ayaa ila soo xidhiidhay waraysi baa rabaan inaan ka qaado diyaarna waan u ahay inaan ka qaado laakiin waxaan doonayaa adigana dhankaaga inaan fursad ku siiyo dabadeetana qofkaasi hadduu diido dee xaq wuxuu leeyahay inuu adiga kaa qaado waraysigii
adigana bal inaan ka qaado jawaab dambe ima soo celinin taas meeshaasan ka dhahay aniga marnaba inaan taay markay isaas ku sameeyay aniga waxaan aaminsanahay dadkeena Soomaaliyeed aan ku sheega abaay horta dhibaatada ugu weyn waa tribes wax la yiraahdo qabaail balaayo qurun ma istaqaaniin waxa laga yaabaa inuu qofka wareesto hadda marka iraaho farxiyaan u baahanahay caawa waa qof aan wacayayaa qofkaas fadhiyahan rabaa waxaas ka rabaa haligaa markaas qofkii waxa laga yaabaa negative inuu ugu soo tuuro ilaa maxaad ka doonaysaa naagta saas ama saas ama kana yaani waxa la rabaa markii negative kaas oo kala ku yimaado inaad noqotid qof waay araga wax garada oo maanta bulshada u shaqeeya aadan hadalka xun qaadan aad tirahay waa kasal gaaraya qofkaas wuxuu yahay ana soo ugaaray markaa adigu inaad maxkamad isaarto taas ayaa dadkeena ka maqan aan ku hayaa oo waxaad moodaa qof waliba cadaaladii hawlaha inuu xagga iska dhigay qof waliba qofkiisa iyo qofku yaqaano iyo qofka la qolada ah iyo qofka la qolada iyo gardaraba qofka garab siinayo waxayna baabiyay ayna baabiyay jirbaha dhulkeenu taas aniga si cad ayaan u masawiri karaa oo habeen iyo maalina i qabataa oo meel kastoo wax ka doona iga qabataa oo waxaan ogahay macnaha marka waxaan ku faraxsanahay ayna dadku ogeyn inaan aniga 33 sano aamusnaay aamusnaantiidana ay 10 iigu jiray oo wax badan soo bartay marka dadku waxaan ogahay wixii aniga isoo gaaray xanuunkoodii waxaa ka xanuun badan dad ila midaa jira dad sida lay soo galay loo galaa jiro iska aamusan ma la yaabayo markay aamusan yihiin sababtoo ah jidka aniga lay marsiinaya maanta ku caddaynayso inuu qof walbo calooshiisa ku haysanayo calool xumo kastoo haysato sababtoo ah maalinta anigoo kale waxaa la rabay inay walaasheen 10 ay kow u noqoto inay ka gilgishaan ay dhahaan qof dhan oo insaana oo nool oo noloshiisii lagu soo dheelay ee dacwadii idiin soo sheegtay at least xataa qiimeeya oo ninkii u raadiyo warka keenaa laga rabo ma fahamtay wax isku dayay oo aniga garabkayga istaagay ama ninkii doonay maba jirto ninkina si qabiila oo dad ah oo aad moodo inay xeem yihiin isla socdaana laysoo weeraro waata ma faham marka lagu soo weeraro sidee xaggee lagaa soo weerarayaa waxaa laga soo weeraraa sida maaragta aniga maanta facebookkaas waxaan ugu jiraa cadaaladoon wallaahi inaana waxba kale ugu jirin waxaan samaystaa go-aanaanse gaaro farxiyo go-aankaas dadaalan kaaga sheegi doonaaye oo waa kuu sheegi doonaa micnaha waxaan ka wadaa facebookkaas waxaan dhahaa qofkii aan arko waxaan dhahaa walaalo wax aqoonama u leedahay xaafadiyaan deganaan jiray idhahaan gurigoodaan kasoo horjeedi jirnay idhahaan asxaabtooda noocaasay ahayday idhahaan yacni si aan u ogaado the rest of guys oo gangiska ku jiray inaan salkooda keenaan u baahana intaanan ifkaan ka tegin haddaan noolah ilaah idinka sadaafintana ilaahaaba ii garsooraay mogta marka waxaan dadkii ka waayay qaarkood marka inboxka iga soo raacaan hebel hebel aan kuu dhihi karaa baay maalin dhow baa inboxka ii soo galay wuxuu yidhi lacag doonaa tahay inaad nala hadashay ahayd annaga as a tribe-ka noocaana markaan nahay waxaan ku sii lahaynu annagaa kuu qaaraami lahayn oo wax isugu kaa dardari lahayn gaajadana kaa bici lahayn yani dignitigayga waa kuu soo diraa kelmad beena qof sheegta ma ihi ilaahayna waa ila ogyahay iyadoo qoranan kuu soo diraa wiilan qaraabanahaan u diray waxaan idhi waa kaasaa ninkana waaba la yaqaanaa wuxuu yidhi warkan anaa aqaano la diilgalaayo idhahaye iska dhaa